Assalaamu calaykum. Maanta mowduuceena wuxuu ku saabsan yahay buugga uu qoray Daniel Carnegie. Waa buug wanaagsan, wuxuu ka hadlayaa wanaagga ku saabsan xiriirada. Buuggani la yiraahdo How to Win Friends and Influence People wuxuu ka hadlayaa casharo muhiim ah. Casharka koowaad wuxuu leeyahay weligaa ha dhaleecayn ama ha cambaaraynin. Nambar 2 xusuusno magacyada dadka. Nambar 3 dhoola cadday waxay muujinaysaa inaad faraxsan tahay. Nambar 4 noqo dhageyste wanaagsan, dadka ku dhiirigeli inay ka hadlaan naftooda. Nambar 5 ixtiraam aragtida qofka kale, weligaa ha dhihin waad qaldan tahay. Nambar 6 haddii aad qaldan tahay qir qaladkaaga si degdeg ah. Qof saaxiib ah, ha dhaleecayn, ha cambaareen, ha caban. Bixi qadarin daacad ah. Noqo qof si dhab ah u xiiseeya dadka kale. Xusuusno magacyada dadka. Noqo dhageyste wanaagsan, ku hadal arrimaha qofka kale xiiseynayo. Dhoola cadday habka keliya aad uga fogaan karto dooda waa inaad ka fogaataa. Ka dhig qofka kale inuu dareemo inuu muhiim yahay. Sidee loola dhaqmaa dadka? Nambar 1 ha dhaleecayn, ha canaanan, ha caban. Nambar 2 sii qiimeyn daacad ah oo qalbiga ka timaada. Nambar 3 si daacad ah oo qalbi furan u mahadceli. Nambar 4 noqo qof si dhab ah dadka kale u daneeya. Nambar 5 noqo dhageyste wanaagsan. Nambar 6 ka fogow doodaha iyo muranka. Nambar 7 ixtiraam ee aqbal aragtida dadka. Nambar 8 xusuusno magacyada dadka. Nambar 9 ku hadal wax dan u ah dadka kale. Nambar 10 ka dhig qofka kale mid muhiim ah. Nambar 11 ku guuleyso inaad dadka kale ku qanciso aragtidaada. Nambar 12 habka kaliya ee looga guuleysto doodaha waa inaad ka fogaataa. Nambar 13 tixgeli fikradaha dadka kale, ha oranin waa qaldan tahay. Nambar 14 u naxariiso fikradaha rabitaanka qofka kale. Nambar 15 u daa qofka kale inuu hadal badan sameeyo. Wax uun hadaa ka faa'iideen buuggani, share iyo like iyo commentiga noogu dadaal. Waa noo dhiirigelin mahadsanidin.